warniyo baryahan TikTok taydi iyaha oo ka soo daraysaa habeenkaad guursato boqol hablood aadan garanayn baa shafka saa ku saaraya walaal miyaad guursatay imika bal ma ila hadlaan imikaan iska abulaahay wallaahi billahi talaaniyo dumarka waxba kala haysta mid kale dumarku intay rag lacagtooda cunaan bay hadhow sawiradoodana sticker saarayaan indhaha ka qarinayaan say ku soo qorayaan sawir xusuus ma maxaa xusuus madan waa habeenka ninka lacagtiisa cuntay yaa wallahi dumarkii dhibaata nagala ka haysata mid kale aanu hablaha saan u amaanay afkii bay dheeraaday TikTok waa mid kamid ah aaladaha baraha bulshada ee saameynta ugu xooggan dunida ku leh waqtigan casriga ah Soomaalida oo hayaanka nolosha dhankooda kaga jira dhowrkii sano ee ugu dambeeyay xoog ayay u dhax qaaday aaladani waxaana dhanka fiican uga adeegsaday oo caan ku noqday dhalinyaro badan oo hibo leh Abshir Faarax Yuusuf oo loo garanog yahay Abwaan Diirshe waxa uu bartiisan u samaystay sanadkii 2021 isagoo ugu soo bandhiga muuqaalo gaagaaban oo xoog saameyn ugu yeeshay baraha bulshada isagoo sidoo hore u soo sheegnay sanadkan bilowga ah oo samaystay aalada TikTok ayaa waxa haddana bartiisa ku xidhan dad gaadhaya ilaa 120,000 oo qof taasoo uu ku noqday majaajilaystaha ugu caansan Burco dhanka TikTok inkastoo uu Abshir dhawaan bilaabay aalada TikTok-ta haddana shacbiyad badan ayaa ugu xidhan bartiisaasi waxaana tiim dun Carbeed TV ay maanta soo qabteen si ay bulshada xog iyo macluumaad uga helaan waa kuma Abshir yare waxaan maqli jiray ilaahay oo ninaan wax ogeyn cadaabi nin baa intay lacagtiisa cunto oo gaarigiisa caawa dhan saarnaato oo iskriinkiisa cunto oo sharaab iyo wax walba uu qaado hadhowna xitaa TikTok ka bixiyo way sawiraday wada galeen statusku intay soo dhigtay sticker indhaha ka saaraysa oranaysa ayaan lagugu arkin waxaan xanan hadda lacagtiisa way cunta sticker oo indhaha ka gelinaysa ka saaraysa kaasay weliba ku soo qoraysa indhaadayga sawir xusuus mudan waa habeenka dhacday ninka lacagtiisa waan kaaga mahadcelinaynaa ugu horreyntii Abshir saad uga soo qayb gashay warbixintan ka diyaarinayno ugu horreyntii taariikhdaada oo kooban taariikhdu saaxiibniin taariikh saa u buuran leeyahay waxaan kamid ahay hal-abuurka gobolka Togdheer magacaygu dhameystiran waa Abshir Faarax Yuusuf ku magac dheer Abwaan Diirshe kamid ah dhalinyarada isticmaasha social media gaar ahaan TikTok waa si fiican goorma ayaad bilowday aalada TikTok aalada TikTok-ta waxaan si rasmi ah u bilaabay muuqaalo aan leeyahay soo galiyay 2021 iyadoo akoonka aan furtay 2020 si fiican maxaa ku saaray in fiidiyoyada saameyn ku yeeshaan baraha bulshada xoogna u faafaan fiidiyoyada waxa u sahlay inay dadku sii qaataan fiidiyoyada faniyo kaftana badankana hablaha ku saabsan kaftankuna markuu hablaha ku saabsan yahay bay dad badan sii qaataan oo hablo badan ay sii share gareeyaan oo garanaysaa wakiliba hablaha ku saabsan baa inta badan sameeyo kaftana dhanka hablaha badan way su'aalaha bulshadu ku weydiiso badana maxaa kamid ah inta badan su'aalaha bulshadu weydiiso inta badan waxaa kamid ah ninkii hablaha la daba dhigay ninkii hablaha cayrsan jiray wuxuun baa kii aan ka soo horbaxay oo ku leeyahay adiga hablii ma heshiiseen ma gabadh baa jacaylkaaga baxday su'aalo badan bay weydiiyaan moogta inta badan waxa la arkaa muuqaaladaada meel ay ama cilad baadiyaad ku duubayso maxaa sababaad malaynaysa muuqaalada inaan ay ku duubo waxa sababay inta badan ma garanaysaa aydu samadaas aad ka qaylinaysaa hadda xaafadaha dhexdooda ku duubto aad qayliso xasan miyuu waashay maanta marka meel ayaan la baxa markan kilibada sameeyay inta badan qaylada qudheed hadii dul istaagno sababta ka qaylisa muuqaalada marka sameeyso xoog baad u hadashaa maxay tahay waxa weeye qofku markuu TikTok daawanayo ee muuqaal qaylinaya ka hor yimaado waxaan bil muuqaalka ninku wuxuu ka hadlay leeg laakiin qof aamusan jiga ku jira haday arkaan muuqaal soo duubay inta badan qofku isuma taagay u dhaafaya qasabad ku soo jeedinaysa aad u maatay waxa inta badan xirata kood aad muuqaalada ku duubto madow ay tahay sirta koodka ka dambeysana muuqaal walba ku sameeyay ama inta badan muuqaalada aad ku sameeyay koodkan aan ku duubo inta badan niyow ayaan ugu horeysay aan wax duubay magaranaysaa ama kilibadii dhowr kilib isku xiga ayaan kilibkan ku duubay dabadna way qarxeen dadna waxaan arkay dad badan oo leh koodka iskama bedeshay miya koodkani wuu daale koodkani wuu cadaaday moogta anna waan ku waday oo maalin dheer aan sameeyay kilib soo duub hore baan ka saqaatay sida war koodkan u xidhaa gabiisaba way inta badan muuqaaladaada hablaha ayada wada ku saartaa ragga kama yaala hadashid sababta ka dambaysa maxay tahay sirta ku duubay muuqaalku markuu gabadh ka hadlayo iyo markuu nin ka hadlayo waxa laga yaabaa hadduu nin ka hadlayo inay cidibad daawan laakiin muuqaalku markuu gabadh ku saabsan yahay ilaa odayaasha maqaaxida fadhiya u soo jeesanayo toona balle ag ninkan inanta ka hadlayo marka inta badan hablahan ku soo qaata kaftanka walow aan raggan ayaama dhow karbaashi doono way in habluhu waxa laga yaabaa in hablaha qaar sawir kale ka haystaan
muuqaaladaadan waxyaabaha aad ka hadlaysa ma riyeliba mise dadka umbad ugu majaajilaynaysa may waa waxyaabo bulshada ka dhex jira oo kaftan oo dhalinyaradu isticmaashoon baan ka hadlaaya ma jiraan wax kale wax dhabi ma jira way ma jiraan muuqaalo gaar ah oo marka baraha bulshada soo gelisay suuqa marka lagaga hor yimaado dhalinyarada ay ku weydiiso taa muuqaalka caynka ahaa ka war way jiraan muuqaalo badan maxaa ka mid ah muuqaalka aan leeyahay habeenkaad guursato 100 hablood aadan weliga arag oo intaas singalka taan kula hadlay balaabta ku gelinaya Allah walaal miyaad guursatay ma adigiiba waa degdegtay wax noocaas ma ogtahay hadda noo yaro jisho muuqaalka qaabka TikTok ta ugu sameynaysa oo markaad karu hadlaysa iska ka soo qaad anoo ka duubaya yimkaaba muuqaalka sameynay habeenkaad guursato 100 hablood aadan garan may waxaan ka bilaabay markii hore ma ogtahay dumarka Soomaalidu ninkii wax haystay wax ugu daraan habeenkaad guursato 100 hablood oo aadan arag meel ka yimaado aadan mid ka garanay balaabta kugu qabanay iyagoo cadar isku soo buufiyay moogta waad ku degdegtay waad iska degdegtay waxyaabo badan baa lagu oranay moogta inta singalka taana cid kula hadlaysa ma jirto muuqaalka ayo waxa kamid ah muuqaal kale aan leeyahay hablaha soo jeeda habeenkii waxay dhalaan nimanka Saamaleyla sida gaararka iyo wax noocaas moogta hablo badan baa igu yiri aan adiga wadaayin badan Saamaleyla media ku Saamaleyla marka kuwaasa kamida way inta TikTok isticmaalaysa wixii kuugu qosolka badnaa aad ku aragtaa abshiro muxuu waxa igu qosolka badnaa inaan gabar sawirkayga u diray aan isla hadlay markaas ay u tii inaan kan walaal waan taageeray sawirkayga caadiga ay soo dir wax bila dhaqana wata ilaahay ka asar inaan kan waan taageeray way igu tiri waxa kale oo kamid ah in dad badan oo commentiga bixinayaan arkay ninkani ma hablu la jooga 90 ka habloon buu ka hadlaya maxafadiina ma hablaha ku badan wax noocaas waan gartay kuwaas ay igu qosol badan baraha bulshada marka lagu jiro xoog waxa caan uga tahay aalada TikTok dhalinyar badan oo Soomaali ayaa imka aaladan la qabsatay adigu qofkiiba marka laga yimaado inaad adigu soo saartay dadyoga kale TikTok ka dhex taageerto yaa kamid ah ku aan taageero ma garanaysaa muuqaaladooda inaad daawato wallahi niman badan baan taageerayo jilaayo muuqaalo yar oo aan soo geliyo ka kooban yaa kamid waxa kamid ah nimanka liyaha niman murqaan inta badan ku soo galo oo sheeko kala yeeliya garanaysaa bariya dhexdaas ku sabiro TikTok iyo comedian gartay koo badan baa jira aan taageero waa si wanaagsan dadka qaar abshirow bulshada dadkii waaweynaa inaga weynaa iyagu laga yaabo inaan TikTok fahansaneyn dadka qaar markay baraha bulshada kale ay ka soo gaadhaan muuqaaladii aad hablaha ka arkaysay ama dabeecado dhalinyaro ah oo luqad aan fahmeyn ama waxa ay u arkaan iyagu dhaqan xumaba inaad kaga hadlayso oo muuqaalo tusaalaan hadallo sheekooyin aad ka warramayso hablaha ku saabsan arrinka adigu ma u muuqata maadaama ay tahay aalad dhanka wacna loo isticmaali karo dhanka xunna loo isticmaali karo in dadka weyn waqtiyada qaar muuqaaladaadi u arkaan qaar aan shaxuma ah way dhacday qaar badan mid baa igu yiri commentiga bixiyay aan meesha caruur baa noo joogtay muuqaalada soo iragaaji sax walaw TikTok ta bariyo hore waxa isticmaali jirtay dhalinyarada iminka marka muuqaalada in la yara khafiifiyo way noqonaysaa dad waaweyn oo ku soo biiray anshaxa qudhooda loo yareego way wacan tahay aan leeyahay aad baad u mahadsantahay aad baan kaaga mahadcelinayaa aad baad